نكاس أني قولال كي قدلي أني قانا دلي قعنتي دانا قدلي نكان قولال كي قانا دل ما قيسنن نكا دل كا قيسة أني قوا ولبدو دبا يحمر إيه والفرين كل فرين أفرتني إليح بالوت حدري ميسا باري كيس كانو شاقي مدح إلا عرب إني حبالها باب باكا ديغن أديك مركز وحبا يسنطان ميا قريا وطا ها قريا وطا والي بسنا دركي وكل بسنا قريا وطي وكسودو بحياتا أني markasoo baxayo mootada kore mootada fura mar ku suuri oo kici maay waxa arkay odigoo baasal mar fura mar baas mar ku saam mar ka dhay odigoo waxa arko korkiisa dhan wada dibad dibka kacay waxa qoray luu haa mootada baa joojiyay waan ul kor himid habada nikaas xuseen asnaba leena habada labada qori ala saari ala adi qad jaluusi ani diigi arkay waa bagahay huwiga meesha ka dhabay نكاس أنا قولال كي قدلي أنا قانا دلي قعنتي دانا قدلي نكان قولال كي قانا دل ما قيسنن نكا دل كا قيسة أنا قوا نكا قولي جوغا سيك ما دل ما يا ما عسمين نكاس واحد ما سمين بيري كوا نكا واحد دلي أنا قوا أنا وشال ورتي دو قدلي أنا وإدعا وعي هذا أنا دلي قعنتي دانا قدلي مركب ولكن يجب ان يكون هناك اشخاص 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 يجب oo nikaas oo joogi aan tagi marka xabadaha oo dhaceen kadib oo walaalkeegi iyo gurigiisa iyo nikaas gurigiisa saddex guri oo dhaceysi kadib oo walaalkeega oo imid xabadaha uu ku soo ordi marka uu ku soo ordi kadib aniga oo wacay aniga hore u soo baxay oo iga soo dow baxay waxaan dhahay aniga walaalkeegi soo diliyan dhahay adiga markaas waxa hubaysantaad ma qoraya wataa ha qoraya wataa waa labisnaa dirkiyo kul labisnaa خوري هواتي وكسود دو بحياتي أنيقة ويليش هسورت أنيقة موت لو لغو دو كشي خستا فيكم أنا مركة لي شقية مادي أو بستيجة دان أو بلعط أو غيريالك أو بلعط لغا سور أنا مركة لغوف كيني أنا سيلاوة هايو بستيجة دو تولد أو مريري ملا داي أو كشي خيسن ماشي جوغين أنا ماشي لي تغي أي وعين دين كالنا وحافظن إجي دين حافظة غراش كان المر غير لا يعني صوبحي دان هدبو إما يحافظ لين إجي لابدو دو أنا كنا حافظ ده جيجري، لور جرا جيجري حافظ ده جيجري مرلع سيئين، مرنا ده وحاله ميسي جناس كسبه حي، بس هو كرر موته ده وادي حافظ ده لين كانوا كتجرو، موتوينا بيش تكناين، مقاسي ده موتوينا تان هرلا وسع، هرلا يا وسع ده لين كو قدومي عدول دل رو، لين كحافظ ده سكتو سكيس، مش هكدي كني، مش بكدي كني لين كو حافظ ده أنا كلابرو. aydeen hor u socay aydeen gudoomiyaha soo fiiriyeenay horay uu sii socay gudoomiyaha xaafadiisa tagane gudoomiyaha hubiga jii meesha oo hubiga agtiisa waa hubiga muga hadda kor ee beef saada soo baxay buur laga dhigay buurkii mugu sii yar kaleentay ku jireen meesha jiifeen muga mooto meesha ka soo baxday mootooyina caad u galeen oo maleeyna inay mootada meesha ku jirto mootada ayaa meesha geliyay buurkii ka dijiyay godka ku dijiyay mootada meesha ku taakeey mootada marka taakeey way degteen marka degteen mootada yaani taakada inta dhulka taakada dhulka gashay dhulka bajaq ahaay jaqafa uu soo qabtay taakada hoos u dhigay uu kan way degteen gudoomiyey salaameen iyo yar kaleento FGF salaameen anaguna waxa soo baxay gudoomiyaha uu maaday gudoomiyaha salaame magaasa gudoomiyaha dhahay maqlaa daawad mustacmaasha midow liye daawad mustacmaasha ay haa daawad waa isticmaala markaasa dhahay gudoomiyaha waa sii baxay dhahay ay booy dhahay marka soo baxayo mootada kore mootada fura mar ku suuri oo kici maay waxa arkay odigoo baasal mar fura mar baas mar ku saam mar ka dhay odigoo waxa arko korkiisa dhan wada dibad dibka kacay waxa qoray luu haa aniga waxa joogay aniga usoo waas la jeefnay sali oo sadax fis qas la jeefnay mooto feekom walam lugu leeyahay gumidin waan soo kor istaageen labada qori نمبر اصل صارين لو قد مر اصل صارين انا الى كدنت واسوي كدب وابك حي وادل دلومي هو بيغا كغلي
دين عكلا حبحي انت سوين وعايمت عبد الله علي اسمان دادي علي اسمان موتا وكمدين يراكيني وعبد الله ليراو موتا دوائد جوجيي وانو الكور هميت حبد النكاس حسين عصر نباو لينا حبدها الله بدخوري الله صاري على هدي قد جعلوسي أنا ديجي أركي وابك هاي هوي جا مشك دبي هوي جا مشك قليان حل وأب هاي وأمير أن والشباب كتر سن أولاد الشيء اللي بدأ هذا سنة أولي را داهر على عثمان أولي بد دجال ك ماشي كدا يود حيو مت كم إذا هذا سنة شهرن دبل بول هير شوي لعبد الله على عثمان يا داهر على عثمان وأسرع أنت أم القدوميه تولد دبي كوداني وني شباب أنت جوا ولا الكي أو نفط نواي أو أنكج نسلاه إيه بستورة ده إيه بستورة ده قاتي إنه أسرع بلد دجالم أيو قدومي وبحاي إنه قيب كناغدو وأرجع جسدا وكعبت تولديس قدومي مرق وقابت جع وقابت تجاي نقول قدومي يقدر سوري على محكمة سرفتر وعاد عادي إنه ماشي كركل ما دجال إن أسرع لو سكود إن لديلو دفاع النفس أسوأ جدرا أيو حبت عجر قدوفتي habadii uu ajirka ugu dhuftey waxa dhacday gudoomiye garsoore maxkamad sharaf tale inuu u dhinto daahir cali usmaan markuu dhinto kadibna nuu gudoomiye garsoore maxkamad sharaf tale maxaa dhacay waxa dhacay markuu dhinto kadib in tolkii ay dhahayn ninkii shabaabka ahaa ee aad adigu dhaawacday ee dhaawici u dhintay ayaa rabna xalkiisna nasiiso sida ay uga xaltamay kadib wuxuu soo watay labadii wiil ee markii koow dibka uu ku hayay asagoo kala badbaadinayo ee maadaama asigu u dhintay labadii uu soo waday waa uu qarameeyay wuxuu ku daray ciidamada qaranka damiin uu ka ahaa staff ay u ahaa aragtidu ay ka qayb qaadan jiray biilkay cunaday cunay daawintood ay ka qayb qaadan jiray nin saas u ah ayuu waa gudoomiyaha dilka markii wuxuu ka dhacay degmada Balcad uu ka dhacay waxaan geystay labada ee sanad maxkamada hor fadhiyo waxaan keenay laba marqaatiye dayay aad u sheegay inuu dhacada ay tahay dacada wada jira oo labadooduba ay hal mar ay wada fureen kula fureen 46 baalood waxa dareemaysa baari kiiska inuu sheegay madax ilaa cirib inay xabadaha baabba ka dhigan oo kurkiis baa laga dhaqla way oo gudoomiye Cabdullaahi Cali Cismaan iyo marxuumku waa qaraabo isku dhaw sidaas ay taana waxay aan jireen staff ilaaliya staff ka ay adku ilaalinay ee aad biilkood iyo cunadood iyo ka warqabkood iyo daaweyntood aad ka fikireys haddii aad ku soo laabtaa inay ku dilaan wax ka foolxul waa ku tilmaami karo wuxuushnimo ma jirto waxa lagu doomiyay dadir waxa lagu daray ciidamada qaranka waa askari ka tirsan ciidamada nisa wuxuu ka tirsan yahay ciidamada nabadgudda Balcad laga qoray waxa qoray gudoomiye ayaa qoray ciidankaas ayuu ku daray waxa lagu toobaray elaborka xeerka iyo anshaxa ciidamada ayaa la baray qoray cid lagu riday cidan lagu riday ayaa la baray halkii aanu qawaarigtu ku lahayn warigiis ayuu gudoomiye laadmo gudoomiye garsoore maxkamada sharafta xilligaas ayuu gudoomiye moolgal u maaday wuxuu u tagay gudoomiye oo iska jeefa geed oo aan ka baqin ayaga maxay yahay doonay ka baqay staff oo sameeyay hala soo baaro dhilay wuxuu dhilay xuduud oo sameeyay waxa gurgis waayo open uga dhigo open gurgis ayaa waahay nuna gudoomiye garsoore maxkamad sharaf tale labada eedaysane dabla nisa daadir cali usmaan iyo dabla bool hirshabeelle 500 cabdullaahi cali usmaan labadu waa isku aabe labaduba waxay si wada jira inay u geysteen aan ku cadeeyay meesha waxa keenay laba marqaati oo kutaabkaas jaamaca marayo una dhaaranayo in dilka ay geysteen labadooda mid kamid wuxuu ahaa darawalkii soo qaaday wuxuu inta ka cadeeyay qaabka dilka u dhacay wuxuu arkay wuxuu sheegay xataa inuu qortiisan ay dhiweys oo dilka u jeeday ee qortaan ay dhiweys nuna gudoomiye garsoore maxkamad sharaf tale waxa soo bandhignay Abuukar oo ahaa ninkii la jiifay ee goobta uu jiifay ku cadeenayay ee goobta uu jiif lagu dilay marxuum gudoomiye mool gale wuxuu cadeeyay Abuukar qaabka ay wax u dhaceen inay dul imaadeen khubsareen xabada isla saareen hal mar ay ku wada fureen 46 baalood nuna gudoomiye garsoore maxkamad sharaf tale sawirkii marxuumkii haashida dhaqtarkii qaabka uu dhintay waxay cadeenayaan dhamaan xabado badan oo tirabeela oo ka badan hal qoray inay ku dhaceen maxay yeelay qoriga 30 baalood oo qaada 46 baalood inay ku dhacdaan la sheegay xabada kale taa ka imaaday waa labadood taas ay cadeeyeen
ما دام مركا سو بندينغني سيده دوركو تلماماي 110 163 114 اي تلماماان ان لا عدي كيسكا كوضوح الشمسي وحانو عديناي سيده قرخدو كلي وحان عديناي ان ايدسناشو اي هيين كوا كلي فلك ان كوسو ايدينين وحانو عديناي شاهدين عدل ان سو بندينغنو لو مرقاتيه مدير غدوميه درسونا محكمه شرفت له ما دام ان سو بندينغنا مرقاتياش عادلينتا قريه دل غلوغيس اكيناي daqtarkii cadeenay warqadiisu ku cadeenay in xabadaha ku dhacay ay ka badan yihiin hal qor ay ka badan yihiin ay cadaatay xafiisku ka duulay waxa ay ku marsiyoonayaan ee ah in dil walaalkood oo jiro oo heshiis aray gaar cadaaladna aan helin xafiiska ayaa goobtii waxaan ka dhaceen inta dirsaday baarayaal iyo qabiirin ka keenay warqadaha heshiiska ah iyo muqaalka aad arteen oo ducada ay ka buuqato oo lagu kala faatixiyay maadaama marka intaas oo dhan xafiisku isku hoolay cadeeyayna shisha kilaana inay yihiin labada eedaysane kuwa galay falka aan ku eedeenayno maadaama ayda quraanka kariimka ay ku soo eedeenay sheegayaan in nafti nafdisha loo dilayo maadaama fiqigu uu cadeenayo baabu qadla jamaacati li wahidatin inay jirto oo hal qof loo dili karo laba qof waxaan cusaneynaa labadooda ma mudno nolol maxay yeelay waxay dileen gudoomiyadan oo ahaanin qaliya oo ahaanin tuuladiisii ka cishanaya shabaabka ahaa nin isku haya ummada dhan ahaaninkii biilayay ahaaninkii maalgelinayay ahaaninkii u guurinayay ahaaninkii ka fikiraya noloshooda weliba mid ka mid a markaas uu dilayo wuxuu ku leeyahay maandhow ma caafimaad daadiru waa daadir maandhow ma caafimaad waa xanuunsaneed haa adeer waa xanuunsaday waa caafimaad barrag waa ku xigtay mudane gudoomiye garsoola maxkamad sharafta leh qaabkaas foosh xun markay u dhacday oo aad aragteen soo bandhignay qaabka dilka xatay qaab xun inuu yahay waxaan cusanaynaa in lagu xukumo qodobka 434 oo dhigaayo qofkii qof dila in lagu xukumo dil toogasho ah aayadaha qur-aanka ku soo eedeen inay cadeenayaan maxkamad waxaa ka cusanaynaa labaduba waxay dileen si shaki la-aana marxuumkaas qiimaha badnaa ee gudoomiye ahaa in dil toogasho ay ku xukunto maxkamad waa maadsantahay internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah